dalkan jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya waxa uu ku talaabsaday horumar xawli dheer iyo tan iyo intii gacanka uu dalka uu majaraha maamulka u hayay iyadoo sanad waliba marka la xusayo sanad guurada ka soo wareegtay 22kii October markii dalka gacanka ka xurtay 1996kii laga furo magaalooyinka dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya mashaariic laga hirgeliyay inta u dhaxaysa 2 October hadaba waxa jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre aniga uu ka gooyay mashaariic kala duwan oo hirgelintooda ay ku baxday guud ahaan lacag dhan 908 milyan iyo 800 kun oo shilinka Soomaaliga ah oo mashaariicdaasina ay tahay mashaariicda laga hirgeliyay caasimadda dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho furitaanka iyo xariga goynta mashaariicdaasi waxa lagu maamusay sanad guurada 16aad ee kasoo wareegtay markii gacanka uu ka xurtay dalka 22kii October sanadkii 1969kii madaxweynaha Siyaad waxa ku weheliyay intii uu xariga uu ka goonayay mashaariicdaasi saaka magaalada tan Muqdisho madaxweyna ku xigeenka koowaad ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah Soomaaliya Jaale Sareye Guud Maxamed Cali Samator madaxweyna ku xigeenka labaad Jaale Sareye Gaas Xuseen Kulmi Afrax gudoomiyaha hoggaamo wasiirro iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga iyo dowladdaba Jaale Siyaad madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya iyo madaxweyna ku xigeenada ah iyo wasiirada iyo hoggaamada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan xisbiga iyo dowladdaba waxa halkaas si diiran ugu soo dhaweynayay mashruuc kastaba marka xariga ay ka goynayaan mas-uuliyiinta iyo hawlwadeenada mashaariicdaasi urrada bulshada ubaxa kacaanka October iyo dadweynaha ku dhaqan mashruuc walba degmada uu u dhow yahay iyo xaafadeeda iyadoo halkaasi ay ka muujinayeen fantasiyaha loo sameynayo xuska 16 guurada ka soo wareegtay 22kii October sanadkii 1996kii markii ka curtay dalku madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ku xigeenada iyo madaxda kaleba waxa halkaasi dabadeedna ubaxa ugu dhiibayay ubaxa kacaanka October iyadoo halkaasi dadweynuna ka tirsan xaafadaha magaalada tan Muqdisho ee mashaariicdaasi laga furayay ay halkaasi ku ciyaarayeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayna ka muujinayeen farxadooda ugu horreyntii madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu xariga uu ka gooyay xarun cusub oo loo dhisay xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed iyadoo xarunta dhexe ee cusub ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed lacagta ku baxday ay dhan tahay 97 milyan oo shilinka Soomaaliga ah madaxweyne Siyaad waxa si kalgacal leh halkaasi ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo hawlwadeenada xisbiga urrada bulshada ubaxa kacaanka October iyo dadweynaha ku dhaqan degmada laga hirgeliyay xaruntaasi ee magaalada tan Muqdisho waxaana halkaasi uu madaxweyne Siyaad uu warbixin u kaga dhageystay taliyaha hoggaanka dhismaha booliiska General Chama oo isaga hoggaankaasi dhismaha booliisku ay hirgeliyeen xaruntaasi bilicsamida leh ee ka kooban qaybaha kala duwan iyadoo xaruntaasi ay leedahay xafiisyadii maamulka meelihii lagu shiraayay iyo qaybihii kala duwanaa ee laga maarmaanka u ahaa maamulka xaruntaasi dhexe ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed aan idinku soo dhaweynaynaa guriga kan weyn oo lagu magacaabo guriga ummadda weeye laakiin waa xarunta dhexe ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed xaruntii loogu talagalay weeye gurigaana wuxuu ka kooban yahay xafiisyo hoggaamadu leeyihiin xafiisyo caadi ah hoolal fadhi meelihii serviska ahaa oo ahaa makhaayadii baararkii dukaamadii ay xisbiga ama hawlwadeenku ay hawsha ku maamulanahayeen masaajidkii weynaa oo xaggii diinta ahaa wixii oo dhan way isku wada qoofalan yihiin garaashadii baabuurta hoosadii baabuurta iyadan lagu habaynahayay wixii oo dhan way isku wada qoofalan yihiin xagga ku baxday waxa weeye 87 milyan weeye waa qurux badan yahay waana aad arki doontaan waana qalabkiisuna waa ku dhan yahay waa mahadsantii jaale noos war waxba intaa barwaaqada Soomaaliyeed ayaa dhacay oo ku mashquulay waxa dadka
جعل محمد السيادة برا وحرقها وكجوي مشاريع ده وحكمي ده حرم عصب الله لسي أروك لغلاق إسكاشتوين كصومالية ده يده أروك سيها إنه أجنه بحده وغفر ده دين ع كغيب قادش ده هرمين تون دقالها دلك الناس لما رهن تاسين وفهني هاي حرم عصب هولي سه وفشدو xarunta ururka dhaqdhaqaaq iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee loo sameeyay waxa lacagta ku baxday ay dhantahay 86 milyan oo shilinka Soomaaliga waxaan taasi ururka dhaqdhaqaaq iskaashatooyinka Soomaaliyeed ku soo dhaweeyay madaxda iskaashatooyinka ee dalkeena masuuliyiinta iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha u dhow xaruntaasi cusub ee ururka dhaqdhaqaaq iskaashatooyinka Soomaaliyeed u baxaa kacaanka iyo dadweynaha kale ee halkaas ku dhaqan كوبن عفيسيو ككوبن لحية لا تنقل لسمو ودوين لسمو تردينوين لسمو طبن قراش لسمو أفر بخار أو يرير لسمو مسخوله لحة لسمو هان بيود يعيلل أفر إيو شن يلا تنقل تياتر قادة لبكن يأفر بغل تعلم ملحوين وحان آدي آد هم بليو يبغادين وسو تشدين إنا وسارد المالية هنا لا يهري جريسي جل محمد الله ummad walba oo kamid ah ummadaha ku dhaqan adduunka kan aynu ku noolnahay waxa ay ku dadaashaa sidii ay u soo nooleyn lahayd isla mar ahaantaasina aanay uga tagi lahayn dhaqankeeda iyo hiddeeda iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha waxaana jirta in dalalka adduunyadu ay ku faanaan markaasi waxyaabihii hore ee dhaqanka ay ku lahaayeen isla mar ahaantaasina ay goobo ay ku uriyaan waxaana loo yaqaanaa goobaha lagu kaydiyo amuurahaasi madxafyada amase museumka waxaana jirta in ummadaha fara badan looga yimaado dhulal fara badan oo kumayaal meel isla mar ahaantaas sina ay tahay taasi mid lagu soo daawashay tagaa iyo waxyaabaha qadiimka ee markaas halkaas ay dhigeen wax ka tilmaamaya taariikhda dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo waxyaabihii hore ee ay ku sugnayeen oo markaas laga sameeynaayo dheehasho markaas halkaas laga arkayo madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad barre mashruucda uu ka furay dadan Muqdisho waxa kamid ah madhaxka qaranka oo laga hirgeliyay bartamaha magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho isagoo madhaxkaasi u yahay mid aad iyo aad u bilicsan isla mar ahaantaasina la doonayo in lagu kaydiyo waxyaabaha ummada Soomaaliyeed dhaqanka iyo caadooyinka uu ahaa iyo waxyaabaha hidaha uu lahayd iyo waxyaabihii dadkeenii Soomaaliyeed awoowayaasheenni hore markaas ay isticmaali jireen madaxafkaasi qaranka lacagta ku baxday waxay dhantahay 54 milyan oo shilinka Soomaaliga ah wanaag waxaan soo ka furaynaa museumku ugu weynaa ama ugu horeeyay ee qaranka Soomaaliyeed halkankiisa dheeraa xurriyadiisa iyo danihiisa iyo dhankastaba uu ku raadinayay inuu ku ururiyo si dhalinta bari soo koraysa sida yararku ay u xusuustaan Thank you.
مدحونا صومالي يجال محمد سياد بره إيه مدحونا كحجنا ده يجال سريع جود محمد علي صمتر يجال سريع قاس حسين كل مية أفرح إيه مدح ذكلا لسعتي ملا كل حركة كشر وحك لو كم ده تكسك التوبر شقارها وسكون قيب وين كقاضن دونا سدي فرص ما يقانو شقارها مركاسي ودلك إنه ويا الله وحنا تكسك سي وككوبين يعي غلقة وحلقو برتو كوا تشيف كا إيه ملا كله أو مركاسي قيب كقاضن أيه حق تأكلين تها أبغى سكال كالياش وح برشضة دوكسيغا تابرك شقالها إما قالت المقدشو دوكسيغا سينا الرونهاتي وحا وقيب وينك قادنا دونا حق سراء قادتا طيو يترا أهانيت با شقالها دلكينا أو حرفت مركاسي أولا سي أيوها انتان شقادة قفو لبا مركاسي لدونا يؤينا أوصفي عن أوغا صبحو معتك وحا كدما إلا من لغو شبه ودوين كأي بلشوبك اللو هغاجيو ديرينتي يو هادا سعطة وديستي عيلك و هادا دماتي و وسارده يو هيدا جي تي سي اسكا كاشدين انت اسكا ديب جال مدح ويني اقاو قلو انان ما هادنا خورتا دا وغجي ديو دولد دا يو شعبك جرمالك الفدراليك و كالما وحكوهولا كاقا يستي بيسمها محاد كان فرصمدا وان غبنو انو غيبو انكا قادن دونو أقوانتا إيو فرصمادة شغالها الصومالية وأنا عارينا الهدى كهم لأنهم صاروا في الوامرين كيف يجلسي إنما أكاس وابسه جال ملح وإنه وحن كاي عصنا يأينا الضوء library oo maxay idkana halkan waxa weeyeen hoosoyinkii hore ee aan kasoo guuray waxa runta kala dhinacaani waxa lagu talagalay markii hore jermanka inay ka dhistaan 8 guri laakiin markii dambe way ka iska daayeen oo kharashkii halkan ay ku dareen waxay ku kordhiyeen halkan siyaaso kale waa isla sawirkii oo kan وينا الصومالية شال محمد سياد بروحه وكلوس وحرقة وكشر حروطة بحيث عم عدا ومدة مجال هذا مقدشة وحروطة سنة أي تهي مثل عصر يا تاسي أي سوي مدن حروطة سقيبها كل دوان كل يدا عم عدا ومدة جار عنا أنتوا هذا أقف ربضا ومركز سنة الدون أي إن ملك لي الله جمع ملوس مركز أي سهلنا تو إن الله حريره كل يدا كل دوان عم عدا ومدة أي أبا عن طعي وحنا كم بس قاسي العقد كوب حدا أي جارسها لبب قل أو مليون أو شيل الصومالية جا يدا أو بسيا أي هبس kala oo casri ah taasi oo leeyahay qolalkii shirarka meelaha xafiisyada iyo isla maran taasi qolalkii kale ee lagu koriyay iyadana fasalada ardaydu ay wax ku baraneyso ee kulliyadaha kala duwan ee cilmiga ee dalkeena iyo kuwa kale ee artiska abaas edebka ah ee dalkeena qaar kooda madaxweena Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa meel kasto oo markaas xadhiga uu ka jiraayay ba si fiican ugu soo dhaweynayay mas'uuliyiinta goobahaasi iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga iyo dawladda iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Kanbaraadir gaar ahaan xaafadaha u dhowdhow mashruuc kasta ba marka la furayo xaafadaha iyagu u dhowdhow ee la jaarka ah Soomaaliyeed taaso adeynaysa markii niyad wadanimo jiddo oo midaysan la hirgelin karo mashruucyada
مرر كقار كود شكية دت كقار كي جليين السلايان مشروع الجامعة دا وحكاك وبيعي هدان وحير تصالة كاسيو وحيث هاي فرحوين ان ما انت لفرحيو صلدي قوي حرونتا وحبرشادا هير كتشام عداد الى ليرة الصومالية واجرين كوهر عنو ديسني هاب كفضد اما كير ير انت هادا كرهوياي لكن وحنا عميسان هاي تنمان تنفرين اتشام عدد تن ديسمد هيدا وكا كوبانتا نوع كستو وحبرشين طولة بدن اني اهان دونتو مدل انت الصومالية اي كاكب حدو جهالة قطوة دير انا عميسان يسيبت صندوقنا وحيارها كمغن اما حبناها كمغنان كرابا وعن لاي اي ولي انك نفتين وعضين وعبورنو موي اني نكوش غيسان لايني انكالاتو مربي وحيارة بدن مغيين وحي ايتهاي فرعوين وحان مركا مهاد اعلن اياه قروين كي نغلق غيب غلي خريادي قور سدين سنة لغا تشوفو عن بلوني ان جامعات اللينا هاي وحوال باله اسمه هذي عنو قلو او سوغا رير يوروب اسلامر كاسنا غلوين كامحوها سعود عربية يدن افتيضو هاي قيب نقلقها دتي وحان آد ياد وجهدين هيا امان ايو بغادين مدنانات مضاح دي من يسير اسمها كان خاصة عن انشير احمد بره ايو انشير هذا كريتور لشغين اي ايو وكالة ده مدى حدي اسمه تبدل يسير وبدنيت او يقونا قيب اللي راح كقاتين اسمها كان وحا رونهان سيدة وصوشي اي ساقوبة اي هاي اوشي دوب بدن انو كراهين مرين انو علمتنا ده اسمها كتوة بره وعقدادو اي كقب حدو mar inaannu culimo kaga soo saarno halkan oo aanu wax ku barno aqoon ay ka helaan say bari u ahantaan umadooda weeye gunaanadkii way waxyaalo yar ka dhiman yihiin gunaanadkii intii farax badnayd Soomaaliya jaale maxamed siyaad barre madaxweena ku xigeenadaha iyo masuuliyiinta kale ee dalku meelaha kale ay booqashada ku tageen si markaas madaxweynuhu waxa dhiga uga jiro waxa kamid ah warshada rinjiga ee magaalada tan muqdisho iyadoo warshadaasi rinjiga ay hirgeliyeen qaar ka tirsan ganacsadaha Soomaaliyeed iyadoo markaas la doonayo in warshadaasi ay qayb weyn ka qaadato sidii looga kaaftami lahaa oo dalku uu isaga filan lahaa rinjigi dalku u dabada uga keensan lahaa isla mar ahaantaasina xagga ganacsiga qayb weyn ay uga qaadan lahayd madaxweynaha
halkaasii si diiran ugu soo dhaweeyay dadweynaha ku dhaqanna xaafadaha u dhow dhow warshadaasi halkaasii laga hirgeliyay iyo ganacsada Soomaaliyeed iyagu iska kaashaday warshadaasi rinjiga hirgelintooda warshadaasi lacagta ku baxday waxa lagu qadaray sida warbixintu ay sheegtay 70 milyan oo shilinka Soomaaliga ah ورشاد الرينجي إيو قصاعدات كسميسو وأي تهاي متقانا ورشاد قيمة أولى ودنكا ومدبضان أي متقانا وحبضان أي دي بدل كسويبيان إنا نكوشو دوليو إنا أدنو فرتيد ونصيبكا ونأكسن أكتوبر مناصبات داسليه المتقانا وغيب كنو قيمة العقو ومتقانا ناقشي وعويو جال مدعوين مركا نكوشي يقو وعويو إلى تدبات المليان dibaatan ka milyan oo kala baxdo ilaa 70 milyan oo dhismo inta u dhex jirto laba warshadood oo meeshan ku taalo mid qasac iyo mid rinjiga sameeyso iyo masaajid garaashyo xafiisyo inta waxay ku kaceen qiimo ku dhan 70 milyan alaabta loo taalo ama ceyrinaato ama noqoto alaab madqana wax lagu sameeyo mishinaga atana ilaa 40 milyan bay noo kaceen warshadan waxa iska leh waxa weeyo dad Soomaaliyeed oo bic mushtare oo isu tagay oo maskaxdooda iyo xoogoodi wax badan oo aad ku tiri ma taqaan hal diirimana galiyo in ma taqaan laga sameeyo wadanka warshado wax soo saaro sida daraadeed waxaan isku awoodaanaga aan ma taqaan isku geynay in aan soo saarno warshado aan noqonin waxaan naga daara dhis loogii aan xaga dhaqaalaha wax ka qabi doonaa aan ka qabo warshadaha iyo qoloyinka anti gaarayaalka ah waajibaadka igu muuqato iyo dantoodaba inay haboon tahay inay dalka maalgeliyaan waxaad ka heli doontaa qudbaan meel kale ka akhriya madaxweyne siyaad mashaariicda kale ee dhinaca hantida gaarka adiga uga gooyay waxa kale oo kamid ah warshada baarafuunka oo iyaduna qayb weyn ka qaadan doonta iyadoo aynu ognahay dhinaca lacagta adag baarafuunada lacagta adag ee nagaga baxda dhinaca soo iibinta baarafuunada taasi oo warshadaasina ay qayb weyn ka qaadan doonto sidii lacagtaasi adag ee dabada inaga baxda ay noogu baajin lahayd oo ay noogu baaqan lahayd warshadaasi baarafuunka ee laga hirgeliyay magaalada kan muqdisho ee saxiga uu ku jiray jaalasiyad waxa lacagta ku baxday ay dhantahay 70 milyan oo shilinka Soomaaliga ah Contalante cosmetic waxay sameeyaan saddex nooc oo baratuna saddex nooc oo saliid ah iyo shampoo warshadan waxay ku shaqaynaysaa xoogeedu waxa uu weyn baratun taasoo hadda ku shaqaynayso laga dagaanka October maalgelinta waxaan siiyay bangiga horumarinta Soomaaliya taasoo dhan 12 milyan iyo 400 oo kun oo shilin gudaha waxaa ka dhisan xafiiso warshada faqaaro iyo guryo shaqaale bar masaajid waxaan u soo jeedinayaa ninka warshada leh magacaaga Cali Raaga Wasame Amaan waana macquul ninku hadduu xoolo yahay xoolahaas oo xirka aan ka soo dhacay kulliiba dadka uu ka sameeyey inuu maalgelin sameeyo oo weliba maalgelin degan sameeyo ee uusan u leexanin dulaal iyo waxaan qiimo lahayn waa kuwii ugu horreeyey baan oran karayaa kuwa kale midna way jiri doonaan waxaan rajaynayaa kuwa kale inay ku daydaan oo caqliyadaas ay la soo baxaan inay xoolaha ay leeyihiin dhulkooda geliyaan ama ha ahaato warshado ama ha ahaadeen beero ama ha ahaadeen kambuniyaal ganacsi ama ha ahaadeen kuwa beereed iyo wixii la mid ah adigana aad iyo aad baan kuguna amaana kugula taniyanaya Thank you.
مشاريع ذكرية تشالسياد لك كتري وحاك الأوكا مذا اللارينتا ودادا أرد حيث كيلومتر أفريا كيلومتر تضبعا واللعاق تكوب بحدة أيضا تيشان إيا اللباتين مليان أو شلنك الصوماليكا يدعو أي نؤقن هاي إننا عإسكار سينتو أي قيب ونأيك القادتو فضوضينتا حولها مركاسي سي مركاسي قاديدكو أي سيفي عن أي سيقا قوشان عدي أي الله يد مقالوين كان تحدو دي هدي أي الله يد با مقالوين كان مركا أيو كلا صفر ليان أيو كلا صعودا ليان tani intii ka aan ku ka urtay dalka 22kii October sanadkii 1996 waxyaabaha lagu dadaalay waxaa kamid ah sidii ay shaqaaluhu ay u heli lahaayeen guryaha si ay uga kaafatoomaan guryaha kale ee krada waxaana taasi ay tahay mid lagu daryeelayo danaha shaqada iyo shaqaalaha madaxweynaha jalaasiyad madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale la socotibaha waxa saar tagen xamar bila halkaas oo xariga uu ka jiray jalaasiyad madaxweynaha Soomaaliya 6 guri oo lagu kordhiyay xafada xamar bila oo sanad waliba guriyo lagu kordhiyo iyadoo haatan guriyo fara badan laga hirgeliyay xaqadaasi sanadihii ugu dambeeyay iyadoo oo munaasabad kasta oo la dabaaldegay iyo sanad guriyo ka soo wareegtay curashada kacaanka 22 October lagu beego furitaanka guriyaha lagu kordhiyay ee halkaasii xaafada xamar bila ويان رجعيده وحيو بحسي إفي آخره كعان كنا وحيو بحشي حبر بلا إني حبر بلا طاي ورد فور بوكويا لا إيدن كبليس ك واحد يسام الله أنت تسمى الله يا دستي عدد كل شيء جاي نوايا وحنا لو تشي ذي شغالة هذي يرتاع سوماليات نوع قلك استوى هذين إني كهلا المرة ذين aynan ichaaran kareynin oo lacagtooda ay gaari kareynin suuqa aad qaali u noqday inay ka helaanin guriyo ay muxuu aha ku noolaadaan muxuu aha wax walba ay u fududeyso madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya jaale maxamed istiyaad barre meel kasta oo tagaba waxaa si diiran ugu soo dhaweynaya intii mashruucdaasi saaka ku furayay magaalada tan muqdisho mas'uuliyadda iyo hawlwadeenada mashruucdaasi iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga dawladda urada bulshada ubaxa kacaanka iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha ay ka koobantahay magaalada muqdisho iyagoo dadweynuhu halkaas ka muujinayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo soo dhaweyn ay u muujinayeen madaxweynaha jaalasiyaad madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya jaale maxamed siyaad bar oo si gaar ah uga hadlayay mashruucda la xiriirta horumarinta dhinaca waxbarashada oo maanta xaniga laga jaray waxa uu sheegay in macallimiinta iyo aqoonyahannada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay kaalin mug leh ay ka qaataan baahinta aqoonta maadaama aqoontu ay tahay furaha horumarka iyo ka gudubka dib u dhaca maruu ka hadlayay munaasabadda furitaanka warshada rinjiga iyo baarafoonka jaale maxamed siyaad bare waxa uu ugu baaqay maalqabeenada Soomaaliyeed in ay hantidooda ay geliyaan waxyaabaha kaalinta ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta wax soo saarka gudaha madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya jaalasiyad waxa uu kaloo aad ugu mahadceliyay ururada caalamiga ah dawladaha iyo hay'adaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay hirgelinta mashruucdaasi gaar ahaan dalalka boqortooyada Saudi Arabia jamhuuriyadda dadka ee China jamhuuriyadda federaalka Jarmalka iyo suuqa dhaqaalaha ee reer Yurub iyadoo haddaba guud ahaan baa dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya sanad kastaba maanta oo kale laga furo mashruuc kala duwan ayaa waxa kale oo jirta in madaxweynaha ku xigeenka koowaad ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya sareeyaha guud maxamed cali samatar uu isaguna uu ka furay mashruuc fara badan magaalada muqdisho jaale samatar mashruucda uu ka furay magaalada muqdisho waxay ka koobantahay 8 mashruuc oo ay ku baxday guud ahaan lacag gaaraysa 156 milyan oo shilinka Soomaaliga ah waxa ku wareejiyay jaale samatar intii mashruucdaasi uu furayay wasiiro iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga iyo dawladda dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya meelaha uu furay madaxweynaha ku xigeenka koowaad ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya jaale sareeyaha guud maxamed cali samatar waxa ka mid ah xarun cusub oo loo dhisay wakaaladda howlaha maraakiibta oo lacagta ku baxday ay dhantahay 25 milyan oo shilinka Soomaaliga ah xarun cusub oo loo dhisay bankiga dhiga oo lacagta ku baxday ay dhantahay 18 milyan oo shilinka Soomaaliga ah macadka diblomaasiyadda oo ku baxday 23 milyan oo shilinka Soomaaliga ah xarun cusub oo loo dhisay ciidanka ilaalinta deegaanka ee xamar iyo xarun cusub oo loo dhisay waaxda dadnigida ee dawladda hoose ee magaalada Muqdisho oo ay ku baxday guud ahaan labadaasi mashruuc ee loo hirgeliyay dawladda hoose ee magaalada Muqdisho 25 milyan oo shilinka Soomaaliga ah
شال السمتر مشاريع ذاك لو كفر أي مجال هذا مغدش ساكا وح كم بدأ حرون عصوب الله رسي وكالة أصمي ما إيه صارين تا صارين الدعوي كله عقد كوب بعد أيضا تسجل مليون بقول إيه تدبي أبرت إنه كون يسجل إيه تدبات الشين كسومالك وعكروا شال السمتر ساكا حريق وكجو يصير رسمي أنا مجال هذا المغدش قيت الله بعد مشروع عبد الله رنت كرة هذا إجزيرة وعكروا حريق كشري قري الله رسي مضحض إيه شقالها و وكالدا صومالي شركتها صومالي ايرلاينز او لعقت كوبحت ايدنت هي كوبيه كنت مليون او شركه صوماليكا مدحوينا كحيجينكا كواد دلكن جمهورية ديمقراطية هي الصومالية جالي سرية بود محمد علي السمطر انتي سقاية مدحدة كلا إلا سعوتي مشاريع داسي أي مريين حرق وكجرة إلا قهر قلية مشاريع داسينا مقالة مدحدة مقدشة وحاسي ديران وقصوا دوينا إي مسورين تهو الوضينا دا ورد البلشة دوبا حكا عنك أكتوبر يددوينها كلها غن حافظها سي وكفر أي مشاريع داسي السيد أوكل مدحوينا كحيجينكا اللباد دلكن جمهورية ديمقراطية هي الصومالية جالي سرية قاس حسين كل مي أفرح يا ساقا يسكرون حرق وحا وكجرة نور مشروع ولا غير قرية عاصمة الدلكة مقدشة حافظها هذا يدق موين كذا كلا دون لعقد كوب واحدة مشاريع ده أوساكا كل مية وكشرة حرقة المجال هذا مقدشة واحد نطع هي صدحية دبات مليون سجال يو صدنا وكن لبب قل يشنها يصدنا شيلن كسو مالك يدو غالك هاسي اي كو هليين مدحوين اكو حقينك لبات شالي سريك هاس حسين كل مية فرح ايتي ومشاريع لاسي وفرع اي قدو ميالة وقاموه اي مسؤولين كتر تنحس بيق اي الدولد مشاريع ده وساكا حاليك كتري سالي سريك هاس حسين كل مية افرح مدحوين اكو حقينك لبات دالك سو مالي اوحا كمي ده مشروع عبد الله رينتا وضادا اسكحر تا بار فيادا ايو كنترول كا بلعادا بقان سعوده اكتوين لو كلا هرقريي او لغا كلا ديسي دقموين كاران ايو عبد العسيس وعقلوه او تالي سريقاس حسين كل مي افرح وحاليكا كتر ايساكا حرومها حس بيقا انتو داكا كعانكا سوو مليد لو كلا ديسي حافظها هريوها ايو باشا وحرا عدي اي مقالادة المقدشو دوسي هو سلحي او لغا هرقريي باشا وحرا عدي اي مقالادة المقدشو وعقلوه تالي كل مي وحاليكا كتر ايساكا لانتا بنكي ganacsi iyo kaydka oo laantaasi ay cusub tahay oo ku taala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho jala sareegaas Hussein Kulmi Afrax Madax weyn ku xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya waxa kula wuxuu ka jiray 12 kinal oo telefoon iyo telefis ah kuwa dabada loo isticmaalo ah oo ay leedahay wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta oo saaka ay dhismaheeda la soo gabagabeeyay kadibna xariga uu ka jiray jala sareegaas Hussein Kulmi Afrax Barchone, ma para rubunao. Por tua capo ganó,
Soomaaliya waxay leedahay dhul ku haboon wax soo saarka beeraha oo qiyaastii dhan 8.2 milyan oo hektar. Si hadaba looga faa'iideysto dhulkaasi ayay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin fara badan oo dhaxalgal ah, kuwaasoo ku salaysan kordhinta wax soo saarka beeraha. Haddaba si aad xuquuqaha lagu noqotaan tallaabooyinka ay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya dhinaca beeraha ka qaaday ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa qodobada ugu waaweyn tallaabooyinkaasi. Maadaama kordhinta tacabka beeruhu ay ku xiran tahay aqoonta farsamada cusub ee beeraha, waxaa siyaasadda wax soo saarka dalka ka mid ah in aqoonta farsamada beeraha ee beeralayda dalka kor loo qaado. Iyadoo ay taasi jirto, ayaa mashruuca fidinta iyo hannaanka maamulka beeraha oo arrintaasi u xilsaarani waxa uu gobollada dalka ilaa iyo hadda u tababaray farsamada cusub ee beeraha 157,000 oo qoys oo beeraley caadi ah iyo 20,000 oo qoys oo ka mid ah beeraleyda qaxootiga. Aqoonta farsamada oo uu u gudbiyay mashruuca beeraleydu waxaa ka mid ah habka ugu wanaagsan ee loo aslaxiyo beeraha inta aan la beerin, xulashada abuurka caafimaadka qaba, daaweynta abuurka beeraha inta aan la beerin, habka wanaagsan ee beerista dalagyada kala duwan, ka hortaga iyo la dagaalanka cudurrada iyo cayayaanka iyagu waxyeeleeya beeraha, kala beddelka beerista dalagyada kala duwan si loo joogteeyo nafaqada dhulka ku jirta si loo yareeyo cudurrada iyo cayayaanka beeraha, ka faa'iidaysiga iyo isticmaalka bacrinta beeraha, habka ugu wanaagsan ee waraabka beeraha, isku dhaqidda beeraha iyo xoolaha sida lo'da iyo digaaga iyo wixii la mid ah, iyo ugu dambeyn habka kaydinta amaadka beeraha. Mashruuca fidinta beeruhu waxa uu door fiican ka qaatay sidii uu beeraleyda dalka u bari lahaa isticmaalka xoogga xoolaha sida dibiga, taasoo baajinaysa lacagta faraha badan ee ay makiinadda u baahan tahay marka la eego soo iibsashadeeda, dayactirkeeda iyo shidaalka ay u baahan tahay maalin walba. Waxaa muuqata in guul laga gaaray in maanta ay beeraleyda Soomaaliyeed adeegsadaan dibiga oo qaban kara hawl fara badan oo wax ku ool ah. Waxaa si weyn la isaga xilsaaray sidii ummadda Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa tacbashada beeraha, waxaana guul weyn laga soo hooyay in la gaarsiiyo dhulka hadda la tacbay oo la tacbado qiyaastii 1,500,000 hektar, iyada oo laga soo qaaday 400,000 hektar. Waxaana hadda muuqatay in dadweynaha Soomaaliyeed si weyn u xiiseynayaan tacbashada beeraha. Kadib markii uu xisbiga iyo dowladdu go'aansadeen in ciddii doonaysa ay ka mid ah shaqaalaha, ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed loo jeeyo wax soo saarka beeraha, ayay wasaaradda beeruhu u jahaysay wax soo saarka beeraha dadtiradoodu ay gaarayso 2,373 qof oo u kala baxaya arday iyagu gaaraya 1,049 qof,
shaqaaladan kun lixdan iyo laba qofooda dadweyne gaaraya boqol koob iyo soddon iyo hawlwadeennada xisbiga oo iyagu ahaa koob iyo soddon qofooda. Wasaaradda beeruhu waxay diyaarisay dhul beereedkii dadkaasi tacban lahaayeen iyada oo ka kala diyaarisay mashaariicda kale ah mashruuca waraabka Balcad, mashruuca waraabka Moordile, mashruuca waraabka Mugambo iyo beerta wakaaladda horumarinta beeraha EDC. Dadka loo jihayay waxay muujiyeen firfircooni dheeraad ah taasoo keentay in ay guulo ka soo hoyaan dhinaca wax soo saarka beeraha. Haddaba iyada oo la garanayo ama loo garanayo in tijaabintu tahay laf dhabarka wax soo saarka beeraha ayaa indhaweydba lagu jiray sidii natiijooyin wax ku ool ah looga gaari lahaa macluumaadka beeraha. Taasina waxay keentay in galleyda la gaarsiiyo amaadkeeda 15 ilaa 20 kintaal hektarkiiba, taasoo amaadkeedu hore u ahaa 5 ilaa 7 kintaal hektarkiiba. Amaadkaasi kordhay waxa uu ka yimi markii rugta tijaabada beeraha laga soo saaray nooc galley ah oo magaceeda loo bixiyey samtikisa. Sidoo kale waxaa natiijo waxtar leh laga gaaray dhinaca bariiska oo la helay noocyo fara badan oo iyagu si fiican uga bixi kara ciidda iyo cimilada dalkeena, kuwaasoo dhowaan dalka lagu baahiyey, wax soo saarkooduna uu hadda meel fiican marayo, gaar ahaana gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Dhexe. Waxaa yana sheegid mudan in dalagyo kale oo fara badan natiijo fiican laga gaaray sida qudaarta, digirta, geedmiroodka iyo wixii lamid ah. Dance a mobile.